kulan lagu shaacinayay miisaaniyadda degmada qabri dahar ee sanad miisaaniyeedka 2016 tirsiga dalka oo dhan 155,084,898 bir ayaa ka qabsoontay madasha kulamada ee degmada qabri dahar. kulankan shaacinta ayaa waxa ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada qabri dahar waxayna soo dhaweeyeen miisaaniyadda cusub ee sanada 2016 taasi oo lagu socodsiinayay si markaas ay ugu xisaabtamaan halka ay ku bacdo isla markaasina ay ku ogaan lahaayeen qoondada ay dawladdu ugu tala gashay sanada cusub. gudoomiyaha degmada qabri dahar mudane Shaafi Maxamed Cabdi iyo sidoo kale madaxa xafiiska maaliyadda degmada qabri dahar mudane Maxamed Baynax ayaa shaacinta sanada cusub ee sanad miisaaniyeedka 2016 tirsiga dalka u faahfaahiyay bulshada. shirku ujeedadiisu waxay tahay shaacinta miisaaniyadda degmada qabri dahar sanad miisaaniyeedka 2016 marka miisaaniyaddii aan u haynay bulshada qabri dahar aan u shaacino oo hortiina soo dhigno waa tir ka mid ah tirayaasha maaragtay ay shacabku aan u baahanahay inay nagula xisaabtamaan bulshada ay ku ogaato resourciga ama khayraadka aan u haynay iyagoo ay leeyihiin dhammaadkii sanadkii horena maaragtay markii qorshaha la diyaarinayay waxaa la tegey qabalayada degmada qabri dahar ay ka kooban tahay marka waxaa la soo darsay baahiyaha dhabta ee ugu daran. miisaaniyadda dawladdu waa wax iska kooban oo yar weeye marka kolba wixii markaa ugu daran la gaarsiin karo in la gaarsiiyo weeyaan taasay ku salaysan tahay. si guud miisaaniyaddeenadu sanadkan waa 155 milyan 84 weeye marka waxay iskugu jirtaa mushaar iyo kabitaal iyo maaragtay howlfulintii ay xafiisyadu ku dhaqaaqayeen. marka waxaan u baahannahay oo hadda odayaasha iyo dadkii aan islahayn bulshada qaybihii ugu muhiimsanaa inaan uga yeedhno oo aan la wadaagno inaad ogaataan waxa aan hayno la idiin qorsheeyey maaragtay ay xaq u leedihiin. sidaasoo kaleete markaanu shaacino oo hadda sidaad arkaysaan bafinadhahan aan qabno ama koofiyadaha iyo kuwa kasii badanba inaan xitaa qabalayada gaarsiino meelo badan aan ku dhejino inay dadku ogaadaan waxa loo qabtay ee miisaaniyada. saas darteed haddana haddii la idhaahdo the end of the year haddii ilaahayna gaarsiiyo sanadka markii uu sii dhammaanayo inaan haddana san oo kaleete iyadoo cadcadaana wixii lagu qabtay inaan halkaa kusoo dhejino hadda iyadoo board ay degan tahay oo awey miisaaniyaddii la qorsheeyey kadibna haddii la idhahdo waxqabad bay isu bedeli marka waxqabadkaa inaad la socotaan meel kaste haddii qabale hebel iskuul loo ballaarinayey haddii xarun caafimaad loo dhisayey haddii waxa weeye ambalaastii la dayactirayey dadka waxaan rabnaa inay ogaadaan miisaaniyaddooda meeshay marayso ay la socdaan maqraati inay ka noqdaan wixii aan halkan ku shaacinay 155 milyan sanadkan bulshadii ma gaadhay haddii ay gaadhay waa alxamdulilah annagu ammaanadii waan gudunay bay ka dhigan tahay waxa weeye cadcadaan xisaabtan baan ku shaqaynaynaa. miisaaniyadda degmada qabri dahar aan shaacino ayaan maanta meesha isku wada ugu nimaadnay. waxaan u shaacinayna waxaa weeyaan in markuu sanadku dhammaado maadaama bulshada qaybadeeda kala duwan ka soo qaybgalay shirkan inaad nagula xisaabtantaan oo aad weydiisaan hadhow shilin kasta meeshuu maray markii uu sanadku dhammaado. haddaan gudaha u galo miisaaniyadda degmada qabri dahar loo qabtay sanadkan waxaa weeyaan 155 milyan 84,898 bir. mushaarka miisaaniyadda waxay u qaybsami doontaa 3 qaybood oo kala mushaar howlfulin iyo kabitaal. mushaarka ugu horeeya oo degmada qabri dahar loo qabtay waxaa weeyaan 81 milyan 48,869 bir. howlfulinta iyaduna waxaa weeyaan 14 milyan 268,502 bir. kabitaalka isaguna waxaa weeyaan 59 milyan 767,527 bir. dhinaca kale qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada qabri dahar ayaa si weyn u soo dhaweeyay shaacinta miisaaniyadda sanada cusub waxayna cadeeyeen isla mar ahaantaasina sheegeen in ay lagama maarmaan tahay in bulshada lala socodsiiyo cadadka miisaaniyadda ay qoond ahaan ugu tala gashay dawladdu.